wa maalin kale iyo wajiyo cusub tartanka ololaha loogu jiro doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Soomaaliland oo maanta u lahaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa murashixiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxay fantasiyo iyo dhoolatis ay ku muujinayaan taageeradooda ku soo bandhigeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer halkan waa fagaaraha Khayriyada Burco waxay isugu yimid badi taageerayaasha murashixiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer kuwaas oo lulaya astaanta xisbiga Kulmiye iyo astaamaha gaarka ah murashixiinta waxaana magaalada Burco kala qayb galay maalinta ololaha wasiirow horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ahna gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane Daahir gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah murashixiinta xisbiga Kulmiye ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo fagaaraha Khayriyada kala hadlay taageerayaashooda ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa maanta waa maalin farxad weyn ino ah guud ahaan Soomaaliland gaar ahaan xisbigeena Kulmiye waa maalinteenii ugu horreysay ololaha waxaynu joognaa fagaareheennii taxriir waa soo buux dhaafiseen waxaa muujiseen taageeradiina waxaa muujiseen awooddii xisbiga Kulmiye ee uu weligeed baan halkaa ka dhaqaaqin Kulmiye ha guulaysto Soomaaliland ha guulaysato Burco ha guulaysato Kulmiye hor u sharibnaa magciisa sharriban ragii maalintaa ka soo saaray soo saaray meel bannaan bay ka soo saareen maanta musharaxiintiina halkan u tartamaysa waxaa ku faaltaan ba haysataan oo tacab oo laydii sameeyey haddaanu nahay murashixiinta xisbigan Kulmiye ee golaha baarlamaanka idiin ballan qaadaynaa kuwa iyaga soo baxa inay idin la shaqeeyaan dhammaantiinba waxaynu u baahanahay inaynu galno tartan hufan oo nadiifa oo xalaala xisbigani waa xisbi taariikhi ah anagu waxaynu ku ololeynaynaa waxqabadka xisbiga Kulmiye ee xukuumadda ummadda taariikhdeeda waxaa ka mid ah oo horumarkan aasaas u ah xisbiga Kulmiye waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu ku soo noqnoqonno wixii gobolka ka maqan aad dabaysaan aanu doonno waa rag la soo xulay waa rag xula waa rag waxqabadka degmada Burco loo soo xilay horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliland aynu adkaysanno anugu waxaan ahay jiilkii saddexaad ee Kulmiye haddaad maqli jirteen dhiig cusub baa Kulmiye lagu shubayaa annagaa u taagan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga سعيد سلوب وزيرك هوله قوذي قريين تسومالي لان عبد الرشيد دعالي قنبي وزيرك معدن تي تمرتا وزيرد ديغان كي يسيدو كلي قدومية هايد دقو حنتيق يبرك عياش سومالي لان ويقونا هالكاسي كهدلي ايا لدردار مي تاقر ياش حسبك كلمية يمرشيحين تبا كلمية برعو حكربا ما يرك كلمية وكربا قارن كلا وحكربا قدومية بارلمان وكربا قعاننا بقوحة قرد إنسان حدك قعاننا كلنا اللي بتكلية waxaynu ka rajaynaynaa hawshaynu u dirannay inay noo qabtaan waxaynu ku taabagelinaynaa qarinimadeenna inaynu kaga mid noqono caalamka sidaa loo fakiro waa guulaysanaysaan golayaashiina qaranka ee deegaanka iyo wakiilada musharaxiinta soo codka siin maysaan waa soo codka siin maysaan miya ha noolaado Soomaaliland ha waarto ha jirto aad iyo aad baan u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye sidii dhaqanka u ahaan jiray sida la yaab kale ee ay maanta u qaadi weynay Khayriyadii la yaab ma laha caadi bay Kulmiye u ahayd waxaynu doonaynaa in sidaa doorashada lagu galo Daafici Maxamed Ibraahim Saab TV magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam
una dir hal shan eber.